بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool reer Somaliland walaalayaal waxa caam ku tihiin inaad wada hadashaan amuurihiinana aad xalisataan idinka oo kali ah waxaad ku faantaan annaguna aanan aad idinkula faraxsanahay kuna faano waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fariisata kaligeed ay heshiin karto misaal ayaan idin soo qaadanaa amuurahooda ayaga xalisto ayaga kaligood meel fariistay ayaga ku heshiiyay ayaga ku dhaqmay ayaga ku bulaalayaan dhahnaa waana misaal Soomaalida oo dhan waa ka suurtagal inay sidaa yeelaan dhahnaa maanta faanka iyo magaca hore ee aad adigu sababtu ahaydeen yaanu naga wada halaabin dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso Soomaalidu dhan ay gaaray mid xanuun ku gaarto iyo mid magac iyo haybad ku gaartaba aan idin leenahay oo aan idin xasuusinayna waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada meel inta fariista amuurahooda ka tashada kuna heshiiyo hore u socdo walaalayaal waxaan aad uga dardaarmayna oo aad uga digayna ha gaarina meel dibadda la idinka soo fargeliyo meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan meel ajnabi inuu idin yimaado aad u baahataan ha gaarina waxa kaliya uga baaqsan kartaan waxay tahay inaad wada fariisataan wada haysaan horeyna aad u socotaan hadii aan la yiraahdo waxba idin samaysan wax fiican baa idin samaysan deganaanshiyaad haysataan nabadaad haysataan maamul iyo kala dambaynaad haysataan waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin waan idin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dawlad iyo mucaarad bale hogaamiyaasha dhaqanka hogaamiyaasha diinta hogaamiyaasha bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa walaalayaal waxa socda in wada hadal lagu dhameeyo hal la wada hadlo odayaasha guurtiga dhaqanka soo jireenka ah idinka ayaa Somaliland udub dhaxaad iyo tiir dhaxaad waa u istaaga annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kasto aan joogno waana idin soo duceynaynaa wixii xaqana looga baahdana diyaar ayaan idin leenahay guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idin rajaynaynaa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh